أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسر دواد ورك في النمي أعلن سيدة ميديا وفي في النمي سبديا أخذ أبا حساسي هاي نوصو صعدو فضلاً نلاتشوك حوك حساسي حوك أهل السنة والجماعة وقعان تكون ديجي قاري سهاي أسيدة عيدة مدى الدولة فدرال كسوما علي أيوكو وقل مدوك ciidamada ahlus sunna wal jamaa'a ayaa xalay magaalada gureel ku qabtay gaari barbox ah oo casha iyo qadaba u siday ciidamada dawladda ee ku sugan deegaanka goodwill ee duuleedka magaaladaasi arintani ayaa timid xilli ay xalay aad u kacsaneed xiisada magaalada gureel kadib markii la wariyay in ciidamada dawladda iyo galmudug ay galeen qaybo ka mid ah magaalada gureel xogaga ahlus sunna wal jamaa'a ayaa gaariga qabtay xilli uu ku sii jeeday goodwill oo 15 kilometer dhinaca waqooyi bari kaga beegan magaalada gureel halkaas oo sidoo kale ku sugan yahay gudoomiyaha degmada faarax cabdi macalin ila waradii uu kulsoon yahay ayaa sheegay in xogaga ahlus sunna wal jamaa'a ay heleen xogta gaarigaasi waxaana la arkayay xogagaasi oo gaariga ku eryanaya gudaha magaalada gureel wararka ayaa intaa ku daraya in xogaga ahlus sunna ay gaarigaasi iyo hal nin oo la socday ay ula dhaqaaqeen goob aan la garanaynin dhanka kale warbaahinta dawladda ayaa xalay baahisay in ciidamada dawladda ay gudaha u galeen magaalada gureel sidoo kale wararkii ugu dambeeyay maanta qaybo ka mid ahay ayay haystaan sida warbixinada qaar ay sheegayaan warsame maxamed faarax oo ka mid ah dadka reer gureel ayaa sheegay in ciidamada dawladda ay ku sugan yihiin duleedka magaaladaasi isla markaasina aanay weli dagaalka la soo qaadin warsame maxamed ayaa xusay in xaalad kacsanaan ahay ay caawa ka jirto magaalada welina ay soor fadhiyaan labada ciidan ee kala ah ahlus sunna wal jamaaca iyo ciidamada galmudug oo garab ka helaya dawladda federaalka soomaaliya xoogaga ahlus sunna ayaa kowdii bishaani la wareegay gacan ku haynta magaalada gureel waa xaruntii hore ee hoggaanka ahlus sunna wal jamaaca ee gobollada dhexe si kastaba ha ahaatee si rasmiya ilaa iminka looma shaacin khasaarihii ka dhashay dagaaladii xalay ilaa maanta ka dhacayay magaalada gureel dhinaca kale xog culus ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble ayaa wareegta uu soo saaray maanta oo taariikhdu tahay 23-da bisha 10-aad 2022 ugu magacaabay bashiir maxamed jaamac bashiir googe wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska isagoo u rajeeyey in xilkaasi eebbe u fududeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble kadib heshiiskii uu la galay madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdilaahi farmaajo horeyna bashiir goobe ugu magacaabay taliyaha sirdoonka qaranka nisa islamarkaasina heshiiskii kadib ayaa waxa uu ogolaaday in nisa laga wareejiyo rooble si kastaba ha ahaatee saaxiibkiis bashiir goobe ayuu iminka wasiir dowle u magacaabay lama oga ninka agaasima loo magacaabin doono wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdilaahi farmaajo uu la rabo nin gacan saar la leh fahad yaasiin isla markaasina si weyn ula shaqeeya ururka al-shabaab gacanna ka geystay go'doomintii loo geystay kismaayo dhinaca kale madaxweynaha galmudug oo loogu baaqay soo dhammaystirka doorashada aqalka sare guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ugu baaqay madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariyo qoorqoor inuu soo dhammaystiro labada xubnood ee ku dhiman doorashada aqalka sare ee deegaanada galmudug qoraal ay soo saareen guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay maamulka galmudug ugu baaqeen inuu soo dhammaystiro doorashada labada kursi ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ee ku harsan maamulkaasi galmudug ayaa ah maamulka keliya ee doorashada aqalka sare aan weli dhammaystirin xubnaha guddiga ayaa ugu baaqay sidoo kale in la ilaaliyo qoondada haweenka ee 30% ee golayaasha dawladda waxay si weyn ugu mahad celiyeen madaxweynaha jubbaland oo dhammaystiray doorashada aqalka sare isla markaasina hubiyey qoondada haweenka soomaaliyeed ugu dambeyntii guddiga doorashooyinka dalka ayaa shaaca ka qaaday inay diyaargarow xooggan ugu jiraan hirgelinta doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya oo dhowaan la filayo inay bilaabato si kastaba ha ahaatee galmudug ayaa loo fadhiyaa iminka qoorqoor dagaal xooggan ayuu ku qaaday magaalada gureel hase ahaatee ma muuqata in uu doorashada aqalka sare soo dhammaystiri doono maadaama uu noqday nin dhiigyo cab ah isla markaasina aan wax kale ogolaan doonin inuu dhiigga shacabka gureel daadiyo waxaa garab ku siinaya madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo oo ciidamadii dawladda federaalka soomaaliya loo tababaray in ay kula dagaalamaan ururka al-shabaab ayuu gebi ahaanba u daabulay magaalada dhuusamareeb fadlan haddii aad ku xidhan tahay warbaahinta calan sida meediya aragtidaada ka dhiiba dagaalka xooggan ee ka socda magaalada gureel ee isku hor fadhiyaan ahlus sunna wal jamaaca iyo ciidamada galmudug oo garab ka helaya dawladda federaalka soomaaliya heshiiskii madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdilaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble shaashadda taleefoonka kaaga muuqdo fadlan whatsappka ku soo dir 3 daqiiqo adigoo markaasi ka hadlaya heshiiska farmaajo ama dagaalka gureel fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida meediya
حق حساسية عيدا مدى أمان كإيارك هو بيسان أو كود دقال لما يقود هما قالا دا مقدشة قارا أحان سوق وين أي بكارها واركي أبود دنبي يدقال حقان أو كقرحي ساكي مقالا دا قرعي المكالي أنكو هرية فافاهينا ديرا دا أيا وحا لغه لأيا قصارها كان الشيء إسكا هر إماد ما أنتا كان دعاي خيابا كميد أهي قود هما قالا دا مقدشة عاصمة دا وطن كسوماريا كاس أو قيستي قصاري دمشي دا وعباله إسرساسين تا أيا وحا لغو صور رميا إن أي أدحي سيعيدا ما كاتيرسان كوا أمان كا يرق هو بيسان أو كسوغنا قدها سوق بكارها كواسي ودع حوغن قيسان يسل مركاسين عيدا أهان وإكا ورق أيا شيغ يا إن رق هو بيسان أي أهايين برعاد إسل مركاسين أي داك قيسان يين قدها سوق وين أي بكارها مقالة مغدشو انت لحقي جي وحا دقال كا كردين تاي اغو يران هال قف او اها قنع سري سيوين لوغ يقاني هال كاسي وحانا لوغ مقعابي جري الله او نحريستي عبدالله عوال في دو قوب جوغيا لأيا شيغي ان مرحوم كا او سيدو كالكو مقع ديرا سندير او مركي هوريت دا وعسو غاري بلسا او غور دنب غيريو دي إلا إيها دمجر توحد الآيوك سوى بحي سراكي شلامها أمانك أوكو آدن شقاق داسي وحانها تن حالة تهي مد آد أدقن انت بدن أيا وحا مقالة مقدشك دعا إسكهر إمادية حوغن أو قسارها أغبانك سوى قالة دادك شعبك آهي إيكور كودا لغو دقال ميا سيكستبها آهاتي سوق ويني بكارها إمنك حالة دي سواي دقن تهي حقي برعاتك آهي خاقوا لغبتي dina akala wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka maanta ka socdo magaalada Gurceel magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa lagu soo waramayaa inuu goor dhaweeyd oo saakeed ka qarxay dagaal xoogan oo u dhaxay ciidamada Galmudug oo kaashanaya kuwa dawladda iyo xoogaga ahlu sunna wal jamaa'a oo ku sugan magaaladaasi dagaalka oo ahaa mid aad u culus ayaa bilowday saaka aroortii hore waxaana wali socda rasaasta iyo hubka ay iswaydaarsanayaan labada dhinac wararka ayaa sheegaya in ciidamada Galmudug iyo kuwa dawladda ay qaadeen dagaalka isla markaasina ay dhowr jiho ka weerareen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ila dadka deegaanka ah ayaa sheegaya in xaaladu ay cakiran tahay isla markaasina uu jiro qasaare ka dhashay dagaalkaasi walow la xaqiijin karin inta uu gaarsiisan yahay qasaaraha sidoo kale wararka qaar ayaa intaasi ku daraya in ciidamada huwanta ay gudaha u galeen xaafado ka tirsan magaalada Gurceel gaar ahaan xaafada Sagal iyo Tawfiiq ciidamada ayaa sidoo kale lagu arkayaa xaafadaha Waaberi iyo xarunta degmada ilaa Sheikh Salaad Haydar oo dhanka bari ah majirta waxaa dalahay oo ka soo baxay galmudug iyo ahlu sunna wal jamaa'a oo ku aadan dagaalkaasi iyo qasaaraha ka dhashay maalmihii u dambeeyay ayaa waxaa Gurceel ka jiray dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda waxaana xiisadan ay ka dhalatay dib u soo rogaal celintii ahlu sunna wal jamaa'a oo dhawaan la wareegtay gudaha magaalada Gurceel shacabka ku dhaqan qaarkood oo magaalada live ka soo galaya ayaa tilmaamaya in xaaladu aad u kacsan tahay isla markaasna isla gudaha magaalada ay difaacyo ku kala jiraan ciidanka galmudug iyo kuwa dawladda federaalka oo dhinac ah iyo ahlu sunna wal jamaa'a si kastaba ha ahaatee khasaare xooggan ayaa la soo warinaya dhinaca kale guddiga ku meelgaarka ay doorashooyinka Puntland ayaa maanta taliyaha booliiska Puntland Cabdi Xasan Xuseen kala wareegay ciidamada amniga doorashada ciidankani ayaa ah kuwa bilihii la soo dhaafay si gaar ah loogu tababarayay sugidda amniga doorashada saddex degmo oo ka mid ah Puntland ciidanka oo la carbiyey loona wacyigeliyey ilaalinta anshaxa habsami u socodka iyo amniga doorashada ayaa tagi doona 25-ka meelood ee degmada qarbo 25-ka Oktoobar doorashada ka dhacayso doorashada golaha deegaanka maamulka Puntland ee saddex degmo oo kala ah Ufeyn, Eyl iyo Qardho ayaa dhici doonta 25-ka bishaani waana tii ugu horreysay oo maamulka Puntland qabto in ka badan 10 urur siyaasadeed ayaa ku tartami doona doorashadani si kastaba ha ahaatee olole xooggan ayuu wada madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.